halkan waa tuulada Kalundi oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada madaxda Hirshabeelle ee Johar. Kalundi ma ahan meel lagu dabiibo dadka xanuunada ay soo ritaan iyo xarun hooyo iyo dhalan oo lagu umulayo hooyooyinka sida uurka. Taasina waxa ay sababtaa in marka ay foolato hooyada, gaari dameer looga soo qaado tuuladan si loo soo gaarsiiyo Johar oo uu ku yaalo isbitaalka ugu dhow oo la geeyo. Kani waa Xasan Diini Abiikar, waxa uu u soo joogay dhacdo uur ku taalo ku ah, taas oo ah in gaari dameer tuulada ugu soo qaaday hooyo foolanaysa xil dhiiqo badan ay taalo jidka, isla markaasina rafaad iyo dhib badan kadib ay haweeneedii dhashay cunug saqiiray, yacnay dhintay. Waxa uuna ka sheekeynayaa arrintaas iyo arrimo kale oo la xiriira caafimaadka tuulada. Caruurta iyo hooyooshinka dhibkeeda zaa'id uu hayaay, naagtan biriga hadday xaamilo noqoto oo macna dhal ma gaarto, ilmaha naag iskaaga dhagayaa na jirto, rooba noo da'ayo. Aniga naftirkeyga haddii arkaysin Allah waxa si uu keeyay inaan habeen 7 saacad gaari dameer qof ku qaadi, gaari dameerkii naga iiqdi, aan dhiiqa dhaxmari, dhiiqadiin iyo aliyaa nafta ulko 4 ayaa aliyaa nafta MCF-ta ku geyni, oo gabadhihii markaas kadib caawo maalin 7 saacad ilaahay ilmi u fududeeyay oo dhashi, oo cunugiina meed us ahay. Dhibkaasna waa nahayay, waxaan u baahanahay cabashada, waxaan ka weydiisanaynaa inay wax weyn noo qabato xagga caafimaadka, goobaha caafimaadka iyo waxbarashada. Waxbarasho la'aan aqoon la'aan ay leedahay. Haddaan anaka waxba aqaanin waxaan nahay malaha. Waa u baahanahay anaa waxbarashadan iskoolkan aad wuxuuga dayac tirkiisu loo wuxuu yahay. Waxaan u baahanahay in wax nolo qabto. Haddii naagtii cabada waqtiga lagu soo boodo oo iska dhala weysa la macabo iyo lama biri ayay qofta iska joogay, dhulkiina bii kuu waa, baawur ma kuu mari karo, gaari dameer ma kuu mari karo. Waxay noqonaysaa inaa kaldhaaman la xiro oo sidii garabka lagu qaado oo lagu geeyo meesha dhabihii bii waa. Isaaq Yuusuf waa mid ka mid ah duqoobada tuulada Kalundi, waxa uu dalbanayaa in tuulada laga sameeyo goob caafimaad si looga baaqsado xaaladaha caafimaad dara ee ka jira Kalundi. Tuuladeena waa tuulo oo magaalada oo xoogaa ka fog, macnaha mana laha goob caafimaad. Waxaan loo baahan yahay haddii la heli karo inuu goob caafimaad la helo, sababtoo ah xilliyaa jirta oo roobeed oo macnaha qof oo emergency oo qaba karto. Markaasoo kale waxaa loo baahnaan lahaa haddii la cala meesha ay wax ku aalo lahaayeen oo meel oo caafimaad ku aalo lahayd, ma loo baahnaan lahayn inuu macnaha qofkii oo ciriiri loo golo alla khaalisaan la yiraa. Waqtigan oo kale hadda shalay oo kale roob doy, qof haddii hadda xanuunsato macnaha isla markaas qaado waa loo baahan yahay la yiraa. Waxaa aala sameeyaa in macnaha laamul loo xirxiro, la saaro qof dhimata camal, sidaas ar lagu qaado, sidaas goob caafimaad hadda waxaan ugu dhow, IMC-na ugu dhow. ana waxaan u baahanahay macnaha taas horta wax weyn weyn, macnaha taas in loo gudbiyo goob caafimaad sidan ku helleen tuulada, sidii ay macnaha dhibaatada qaar ka ah kaarto maleed. Waxaa kaloo macnaha tuulada ka jira macnaha iskool yaraa ku yaal, iskoolka waa ku yaryahay ardayda, haddana kadib macalimiinta ayaka naftirkooda waa macalimiin oo jaamiciin oo xataa jaamac dhigtaan, xataa macnaha wax mushaar ima helaan. Marka xataa waxaa loo baahan lahaa haddii cid oo mushaar oo bixiso haddii loo heli lahaa in macnaha macalimiintaas xataa ay kaawaan. Mahad Muuse Mahdi Mahad Arkay, warbaahinta City, tuulada Kalundi. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.